عبدي حمد الله هليل. يوسف عبدي حمد الله هليل واحد وين أضياش أستهي سومالا واحد ليه تاريخ بضن هل جنكي ينعيب بضن أيوك قسم تاني كان عصي حق قارهان حوله السجية أبيه وقول يا الله محمستي السبوة كان عصي حوله أبي وتلح تاني اسمها الطلقة هي نربنتي وضياشين كغير قاطروها تاريخي الزابة ضد بمقيل كورنا يقول واحد هو يرمدل كولي هاي يوحى وطلع يتوسع على بطلقة كسوف بيه مركا هلين ورورتو مهورين يران تاري حقيقة فسوة بربارتي dagay keenay hurmiiga waxyaabaha ka xasuusato bal barbaarintaadii hore nooga sheekay. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bal halil waqma. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In dhalinyaranimadeedii arrimadeedii waxaan ahaa macaamad quraan arday baan iskuulkaan galay iskuulkii kuwa aan ku wanaagsanayn baan ahaa dabeeto aabahayna baa mushtari buu aabahay baan ku yiri aabo adigoon wax aqoonin ayaad baa mushtari noqoto dukaamo guryo xoolo dhoofin wax walba aad yeelatay anigu miyi baan qabanaya waxaan soo baranayaa sida xoolaha loo dhaqo ilaa aad ba xoolahaad soo baratay markii hore sida xoolaha loo dhaqo ayaan qabanaya dabeetelinka ku bedeli doona ayaa noqonaya ee kuwa wax yaqaana sida imika waa kugu shaqeeyaan anigana ay ugu shaqeeyaan dabeeto miyii baan tegey miyii baan la yara qabsaday waan geerjireeyey waan wax dee sidii reer miyigaa noqday wax badan baan ka faa'iiday waa geerjireeyey geer hawluhu leeyahay geeru waa inaad geysaa geerii ceel dhanaan ka cabay waxaan ka waraabiyey bahalkii ceelxaar ceelxaar waa qabtay har iyo ceel dhanaankiina waqooyi hargeysa waqooyigaa ka xiga intay isu jiraan balqiyaas waxaan bartay dad badan baan soo bartay oo qabaa'ilka xoolo dhaqatada ah dalkii oo dhan oo soomaaliya ilaa kilalka ilaa somalilan dee dhulkoo dhan baan wada bartay dadkiina waad baranaysa xitaa qabaa'ilka xoolahooda sumaday kala wada leeyihin sumadahaasaad wada garanaysa wallaahi geelashan waa reer hebel ya wallahi kuwaas waa reer hebel haa khibrad badan baan kusoo yeeshay dabeetana aabahay baa dhintay maxamed sijaad baro 3-4 oktoobar buu dhintay anigu geeli ku maqan halkaasaan ka soo cararo dukaamadii iyo meheradii iyo wixii baan dayimay de waad garanaysaa meherad ninkii lahaa uu ka dhintay waa iska basan baastay dabeetana dee sidii aan u shaqo tegi lahaa halkii aabahay aan ka geli lahaa ayaan doonay dabeetana waxaan dhoofay 75-kii ee sacuudiga tegi 77-na waan soo noqday anigoo lcst antal waa kusoo noqday waayo dee khibrad kale ma lihiyo xoolaha nool ayaan dee garanaya sida aabahay u dhoofi jiray lcga saydaraafka xooluhu laba qaybood bayn qaybna si waxay ahayd lc qaybna waxay ahayd saydaraaf cadan saydaraaf bayn xoolaheena taga adhiga rabbuu ahaayo orgiya oo waa wixii cadan maryaha lagaga soo iibsan jiray maryaha dadka maryaha soo iibsada xawaad loo soo siin jiray soo waxaad garatay maa markaa dee khibrad weyn ayaan xagga xoolaha u leeyahay waay halil markii aad sacuudiga ka timid aad halkantii lsiyadana aad xagga ka soo qaadatay carabtii seed ku bilowday xoolihii waxaan ku bilaabay ninka rag badan baa deeiga horreeyey markaa oo waaweyn oon saaka cidi ka noolayn ya cabdi bidaar baa ka mid ahaa
ilmo boorahay makarno walba kamid ahaayo bidhaan baa kamid ahaayo cabdullaahi ismaaciil kan imika joogaa kamid ahaayo yaa aadan axmed diiriyahaasaa kamid ahaayo sancawl baa kamid ahaayo dee ragga ma tirin karo ha qolkaa inta nool burcana cid uma noolaba dee raggii xoolaha dhoofi jiray nin quli kama noolo dhowr boqoloo nin nin quli kama noolo haddaan xoolaha kaaga sheekeeyo horta somaliland weligeediyaa lahayd ka godoon la shaqo may ahayn xamar xagga ganacsiga qiimaha anagu rubaabi baan wax ku kala iibsan jiray xoolaha nool rubaabi rubaabi waa tii ingiriiskii dayna kaga tegey tii ingiriiskii ayaa wax lagu qiimaysan jiray neefka adhiyaanu iibsanayn konton rubood afartan rubood soddon rubood lixdan rubood ayaanu daysiisan jiray marka dambena shilin soomaali baanu ku bixin jiro halkii rubood waa shilin iyo bal neefkii kontonka rubood aad tidi waan siistay shan iyo toddobaatan shilin baad bixinaysaa waa ilaa koob iyo sideedkii dolar wax laguma kala iibsanayn dee xooluhuna waxay ahaayeen istraliima elsigiyagu annaga aha ilaa saddex iyo toddobaatankii timaye waa ingiriis dee istraliin weyaan haa marka xamar iyo somalilan ganacsiga isku shaqaba maanaan ahayn sabaa garta ma haddaba waan soo sheeka dhaafe waxaa ka horreysay innaga markii calanka aynu qaadanay labiiyo lixdankii inqilaab bay dhigeen ciidankiin eeg inqilaab bay dhigeen waxaa lagu waayey laba iyo soddonkii nina la qabtay waxaa lagu waayey wax dembiya hindian bidler kool bay iyay maxkamadeenu ahayd yaa wax maxkamadu inaga dhexaysanu dhiganayna innagiiyo koonfuri waa la waayey waa kuwa maanta sharciyadu inoo dhexaysaaba may jirin waa kuwa maanta jooga kuwa inqilaabka dhigay koongo iyo ha la waraysto iyo cawliyo raggii hal sida dembiba loogu waayey ha la weydiiyo ayaga sidaasaynu kala ahayn innaga iyo soomaaliya maya xoolihii maxamed siyaad barre waa kii dalka qabsaday wuxuu yii wax walba adduunyada wax walba waa la wareegay buu yihi wax walba anaa la wareegay buu yihi irbadda yar annagaa keenayna buu haddaanu dowladda nahay wax shicib keeni karaa ma jirto de waa toddobaatankii soo waxaad garatay maaha halkaa dabeeto adhiilihii dee ayagu elsiigoodii bay wataa laba qaybood baa xoolaha loo raraayo qayb adhiga yaryarna cadan baa la geeyaa oo waa say daraaf oo birmid bay ku dhoofaan kuwa kalena dee waa elsi oo waa istraliini soo waxaad garta maaha dabeetana maxamed siyaad barre wuxuu soo wadaba saddex iyo toddobaatankii ayuu arafayadoo ah ayuu ubareegti soo saaray saddex iyo konton dollar neefkaan ku dhoofayni ma dhoofi karo xooluhuna dee waa elsii furan elsiigu ilaa u dhacana dee xoolaha dee lama bedeli karo halkaasaa adhiilihii dhibaato weyne ku dhacday afartan kun baa la cashuuray maalintii oo saddex markaba ayaa cashuuraa xoolihii otaa dib loo soo lugeysiiyey waxaa ilaa ogaaday in meel kasta xoolihii baabuur baa soo sitay waa la soo iibsaday dhexday kusoo wada jiraan dhowr boqol oo kun ayaa xoolihii dabadheerna markaasay soo dhacday dabadheerna way soo dhacday xoolihii dabeeta waxoogaagii wixii joogay wax la qabadsiiyey xaggana waxoogaa dowga lahayd sayrac iyo low yacda iyo meeshaasaa la qabadsiiyey war aakhirkii baaqigii inamadiiba adhigii qaatay wixii madhi mooyaane war qaataa la yidhi qaataa la yidhi si la yidhaa baa la garan dabeeto waa laiskugu waday wuxuu sameeyey shan marka buu keenay uu soo iibsaday uu leeyay dowladdu leedahay
berbara one berbara two berlima mug two iya mid kale shan wuxuu keenay 300 oo gaari oo la ila firdajeen wuxuu keenay LDA hay'ad la yiraahdo oo dawladda ah oo xulo dhoofinta ah wuxuu ka sameeyay aruuri 20 km qol cadina 20 km oo xoolaha lagu daajinayo oo seera halkaas uu xoolihii liidi halkaa ku xaray xoolihii dhoofiyay ee dawladda asaga iskoot lama hadli karo soo wax garati ma halkaas xoolihii dibato ay ka rareen dee waxaan macna lahayn ku neef laba kun oo aad amaahanayso oo ilaa cawskii ilaa cashuuraadkii aad amaahanayso yaa ayay ahay intaasaa loo isu tagaa markabkaasaa la raraa asaguna labu jidda u raraa marka markabkaa la rabo kuwiisii markab walba midhowr iyo toban baa milyoon toban kun oo neef baa fuushan wax kastaba ha noq geel iyo aad yalo xoolihii kala baroo barun baa dega wixii kale waaba iska mayd waana noolyihiin waxaa haya demooyii waxaa haya anugu ka warrami maynay imaka khadka iyagii sheegi maynay garanayn lagu qasbay ha gadar buu raray laba sidaasi leeg mishan kunba ayana markabkii dhex jiifa oo aan degaynin carabtii way yaabtay war waa maxay waxan jidda ayaa ku boorikaasay haddana wuu ku soo celiyey xoolahan waxay ku daadiyaan badda xoolahan kitagobaili berbere ma keenayaani badday ku daadiyaan markaa lacagtoodii waa kala barow badh ma garanaysaa intaasay khasaariyeen alxaasil aakhirkii saasaa lagaga adkaaday xaggaanu ka joojin way kaceen dee way socon weyday dabeetana adhiilihii berberu ka degay maxamed siyaad bare adhiilo wa xoolii u taliyay buu dayiri berberuhii baan ku yihi xoolii ka taliya baanankow adhiilihii yaa ninkii lccita yaa siiya lacagta siiya saa-id ayuu yidhi guddina samaysta wixiidii ka hor yimaada yaa guddi markaa samaysaan ii keen hadday baanakoodi la hadlaan iyo hadday maaliyaddu cabdiraxmaan buuqbuuqo walaalkiiya ayaa shilin kordhiyey waanu ku mudaharaadnay sayladiiba waanu xidhnay wax xoolaanu ka iibsanayna ma jirta haa dhulku waa kala xidhnaan jiray marmar kowdhi adhiilaha cidimo xidhi jirin dalka annagaa markaa ka madaxweyne ahayn haddaad madaxweyne doonaysid anaga adhiiluhu ahaa madaxweynuhu waa dee haa halkaasaanu ku saaxiibnay baanankii dee faroolaha weydii isagaa berbere iyo burco iyo hargeysa intaba ka soo shaqeeyee baanka dee hayste ka ahaa in guddoomiye leene haa kowdhi iyo gorfe iyo yaa waxaan ugu saliday dee waqooyiiyo koonfur baanu kala ahayn kowna dee ma berberi faluutaanu soo saaray markii aanu ku adkaanay xoo baayaca mushteri baanu ka soo dejinay halkaa farag faluuta la yidhaah xamar berberi wax ka iibsanaysa berbera ayaa wax laga iibsanaya oo maraakiibtii bariiskii sonkortii daqiiqdii dhismihii ayuu nooc berbere ka soo degaandiye timirtii halkaasaa wixii lacag sitaa noogu yimaadaa wax nagaga iibsanaya soo waxaad gartay ma annagu waxaanu kula colahayn dee kala dowlad baanu nimankahay kala dowlad ayaanu dee ahayn yaa wuu noola yimi markii dambe gaani baa noola yimi dhowr iyo toban markab oo adhiiluu leeyahay yaa markan gaani qabsaday dee markii noogu yimi xitaa guddi baanu samaysana xooluhu nidaam bay ku dhoofaan qaar niman mareexaana ayaa yimi dhagaqool iyo tindheer iyo niman baa yimi
markaas xooluhu waxay lahaayeen number numberkaa haddaan xoolaha soo gaadin ma dhoofiyo. Ha dabeetana cabdicasiis kii la odhan jiray oo dukada joogay cabdicasiis ha ciidamada ahaa ayaa yidhi xoolaha hebel waan qasab lagu dhoofiyaa dagaal baanu ka hel dukadi nin mareexaan l qasab xoolinta dee ku qaada xooluhuna number bay ku dhoofiya dee kii baanu diidnay aanu ka dagaalanay qasab buur qasab baanu kaga reebnay yaa haa waa markay xumaatay haa markaasay nimanku soo dhex qaadeen yaa oo gaaniga ah gaani baasna dowlad kala noqday madaxweyne kale waqooyiya noqday oo wax walba dee sameeyey yaa soo waxaad gartay maaha haddaba xooluhu haddaan kaala hadlo maanta waxa berberaa xoolihii looga joojiyey yaa waxa ay naga hortaagen xoolaheennii waa la joojiyey lamana joojin ee sacuudigii way tegayaan waxay ka tagaan jabuuti baa xoolihii keena dowlad aan lahayn xoolo ayaa maxjar samaysay nin carabiyeed baa maxjar ka sameeyey oo sacuudiya kowdi halkaas waa siyaasad aan kuu sheega waa siyaasad toban sannadood baan ka shaqaynayay waan ogaaday halkay wax ka xun yihiin laakiin halkan mikrofoonkan ka sheegi kari maayo waxaan ku doonayaa inaan ku guulaysto hawshaa inaan soo celiyo berbero xoolihiiyo ka dhoofiya dadkeenna berbero waxay ahayd meesha saddexaad innaga iyo sacuudiga laba meelood baa sacuudiga dadka islaamkii way dee kusoo xashkii tegi jiray innaguna waxaanu ahayn xoolaheennu waa xoolihii udxada ma garanaysaa dadka soo xashaya xoolihii number one ka ahaa soo waxaad gartay maaha inaan tii soo celino xitaa berbera dadka xashaya berbera dee ka xashi jiray madiinat alxijaas madiinat alxijaaj berberee ka dhisantay iyo jidda labadaa meeloodun dadka xashaya ay mari jireen. Marka waxaan kuu sheegayaa waddadii waan wadaa xukuumadda weli ulamaan tegin xoolaheennii haale inay dhoofaan in berbere laga joojiyo xoolina dhoofaan way og yihiin waa maxay waaye dowladdeennu wuxuuga qawood afartaa madaxweynaha soo maray intaaba way xidhnaayeene haadhe cilmigaa ma garanaysaa horta anigu waan garanaya anigu waan garanaya kowdi laakiin halkan kama hadli karo haa laakiin inaan caddeeyo inaan xoolihii anigu gacan soo furo oo halkay wax ka xun yihiin aan sheego ciddan u sheegayaana waa cid kale yaa ciddii hor joogtay dowladdeenna waxba u sheegi maayo dowladdan anigu xoolihii u soo furay ayuubaan sheegaya kabacdi waxaa laga yaabaa ictiraafkan ay dayday aynu meel u mari laanahay meel dhow u yaalla yaa innagaa gacanteenna ku haysana haa ictiraafkii innagaa gacanteenna ku haysana anigu waxa iga reebay dee anigu waxa iga reebay waxa iga reebay may maanta kulaad waxa si ah aniga beryahanba waan bukay anigu waan xanuunsanayay dhowr jeel baa laysoo qalqalay xanuuno ayaa jiray laakiin hawshii waan dhammeeyey sidii aan u soo furi lahaan xoolaha yaa waanay isu taagin oo xoolaheedu jabuuti aanay u marin
وعادي أو نقدان هذا هو شيء ذي وين دمي وحنو باهنا وحوغا يا تاكولا تاكولا نباهنا كولي صدح تولد محد ويتيوي تولد دهورتا أيضا هو باهن تبا تولد دي إلا تلمامو أو حلو شيئو أيضا باهن تنوك عاقا مانينوك تولد ده لفتي ده ولا هو يمكن تولد دي ميل وراكسن أي وحمرين أيان يا أو إنا بيحيو حدتك كوها يستي أنا ما أنت أهيني يا نين مواد نو شقيني يا يا ويا هي ودك تي لو حياتك لما تسدي دك تي لو تسريو انت نو اركي ما انت هذا الكيغ لو حنو غو بيغي هذا ما انت شركه او قبتي او تغي يا سيد او غادلي يا ايا غو بيغي ايا غو بيغي انا ما horta de waxaan u baahanahay waan ku sheegayaa xagga xoolaha inaan ka muuqdo seelada xoolaha inaan ka muuqdo tikada burbure aan wax u dhoofinayo hadaba yaan la hadla waxba ma haye saddexda shirkadood ee dalka ugu qaalisan ee internationalka ee dalkuba ku shaqeeyo ya tobo ku qof shaqeeyaan ayaan leeyahay maal gali عبد الكريم محمد يد واحد ليه بقول كنا دولار يسي يا هنا هنا ذهب شيل هو ما يعيش عبد الرشيد أستغفر الله حليب أنت هاي لك هذا هو يقول ده أحمد موسى جيلي يا هذا كده هاي هذا كده اللي نقول به هذا هاي نقول ريانا كبه كودي ولد كسوه قالني سوى واحد قالت ما أصنع واحد لا يهي أنت هاي اللي قالوا يقولوا يقولوا يا واحد وقت شيء ده هذا الكي قا أنا هو ما أنتي واحد هدي له شيء قبل لي ولا يس شيء قا هدي له شيء قا ولا يس شيء لا هدي أنا له شيء كده ولا يس شيء ولا يس شيء قا أنا هو ما أنتي دي أنك قريب قاتي هالجن كي يا أنا سيلة دار كيف سني يا وكيلو كود بردي بحلو بحاجة بواني كي بحية قاري كي بحية بحلو بحنا واني كي بتاري ما أنت واحد ليه أنا كنا ما أنت واحد ليه رقبت ها هادي أمر ما بحنا يا ودي سيدي أنا كنا أمر كليسي هو أول بوب بحية يا أنا نوب بحنا يا صدق لي ناشر كذا دلك هو عن سنة صدق لي أنا أقول يا رجال أقول تاجر سنة واتي يا وسيم عيسى حاول قادم أيوة واحد نور عيسى أيوة مجاية ربع في السوق أقول توب مو بلعب هم كم بلعبه إلا أنت يا المغنين تعرفين في السوق وين هالجنكة هالجنكة نو بلاري لكن ما شايفين كرو أنا قلنا سيب ولاد تدخل وحبان ديري قرار كي قاني واكنو سور كاد قلنيسا هل كانوا يالا يا سور كاد قلنيسا يا دي واحكو قران سرين لو حوراها يجي لو ريقي سرين لي أيا حفيز كي يجي تبيي سوها قرسما قصد ديبو تبيي وحوك ربحي مليان يلا وبقول وحوك ربحي بوغي غاري غنين ان غاريو يبي لا كروسر او كربحي او غند ياله او ان حراشني هيديك حراشني بوغي سي وربح فايل ان لهاي او دورا او شعب كانا وربح كولدي ان وربح يكون يشن بقول او كرتون او قصعاتي وويت ما دها هاي انتريغودي انتريغي وربح كواس نو وي هلال انت هاسو دم بي قاتي يا ما يعني غني مو قرن دي سخر لو قري ولي يا هي دو نار كي دونت هاي ولي هاوسا كشيكه هاوسا كشيكه تدكي لي قب قبتي ميشي كو يالي يا ال قب قبتي انا غو ان بحثدي يا مر كان عارف كو دعاي سيدو كو دعاي سادو بحثي انا غو أنا وهبينكي. أنا كودبور ده إسقاطي بان هالمركز هربا.
وجبديست بدي اسكو عرضي ماه سو واحد قلت ما ربنا نو يسي قانو اسكو عرضي هاي أنا وده صاحب الروان ماه اسكو عرضي هاي أنا دوان ماه سو واحد قلت ما شيء كذا إن السيف ربديو ألوك متشعلي واحد صوابي سو ما إلا باي مكرنا إلى سو ما إلا هي رجلا كوري إن أدان دم يركوش هيو سرين له هذا كي يوسف عبد كبو ورايستي وشانور شانور شانور هو قري لما هذا بنت بيزوب ده بحثوي كل قانون ده أنا كشيء كذيبة متشعلي شيك يا ها كم شيء كم إيه نعم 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 waxaan ka soo qaadayaa inaan dawlad noqonay inaan dawlad noqonay dibna loo soo maray magaalada dhisanay cid la caasibayay aqal qulo jingada saarantay deemu jirin ya waxa fuuq maanta dhisanayna mabay jirin ba ya dulku cid la caasila ayuu ha Ethiopia bisho dishin waxa ka qaaday maayada waxa ka qaaday ku weyn haystay ayaa qaatay hey dilada la baxay wixii alaaba taali magaalo saaw camiran sida ay muko kale bal ka baxan ka war saaw looga dareeyo oo saaw looga dareeyo wixii bay gurteen meel kasta la qabteen Ethiopia Soomaaliya deegees kasta way wulo yaaceen dalinyaro soo saarto baa kale ya waxay ilaahdaan dalinyaro badan ayaa ilaahda mar labaad iyo digmidow qaar baa soo qora maxay ilaahda mar labaad iyo digmidow aya qaar soo qoran Soomaal la dhashay qaar u dhashay baa waxay soo qoraan wada tashi qaran hoos ma wax ay hoos u yiraahaan mise wax ay ka oranayaan TV-yada iyo idaacadaha iyo waxay hoos u yiraahaan ha joogto laakiin cid oran karta waxa aad sheegaysid ma jirto haye wixiina soo gaaray jaahidiin baan nahay raayo xamalkii baan go waxa soo dhigo dhalinyaradii dowfiyay maaha kaasu wani wax ka yarsi noqdeen kowdi waxba ka yarsi noqday meesha ka yar buuxsantay kowdi dadkii uu guri buu wada yeeshay ya anigu dawladeenin anigu dawladda horta aniga iga soo maarisid ya waxaan u soo maray naftii iyo maalkaygiiba waa la qaato waaniga kaaga sheekeyay anu farmuna allahumma labbik waaniga imka yidhi saddexda inanow waxa ku taraysaa saddex diinaynan min boqol kun baan idinka raba haye si aan u shaqeeyo dalka wuxuu soo kordhiyo seen dalka wuxuu soo kordhiyo oo dhexda ugu xidho dawladan saddex nin baan ka aqaanaa dawladeena aan baxday saddex nin baan ka aqaanaa madaxweynaha tusaanu iska naqaanaa laakiin labada nin aad aad isu naqaanaa maxamed kaahin iyo saciid sulub weeyaan soo waxaad garatay maaha ina kaahin kol buu dhakhtari geeyey محمد كاي كل بو دختري جي سو واحد قرتي ما اي ما كان سيركا مركه لا يمادو وحان جعل هي ان اد مدخوين ان اركو ان وحو شيغو وحو باهي او ترى ان سيان دوني يا ان